السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ناكسن داود يال كوسو دواد برنامج كامدال فران تدباتكن وحان كجرنا حليا دي قوبها كان عدو اي دلاتو أو ملاها قار لغسو درامي قاندو أما حمد سوينو ساميسي بلشدة هسايشي لخاتير توحي تلماميان إن عدر كاسيو يهي ميد رنهانتي فضود أو دلاء حين أو باهن كورتك إي تلوين وحكو أولا ووحدة عافماتك سيدا تي في غبات كلاسو عطان برنامج كالدوان أو وعيقلنا أي وزارة عافماتكو أي wada oo bulshada ay kaga wacyi gelinayso saameynta cudurkaasi ee kanaacada ah oo dhinacyo fara badan ee taabanaya marka afka hooyo lagu hadlo oo kanaacan guud uu la tilmaami karo si hadaba bulshada looga wacyi geliyo cudurkaasi iyo saameyntiisaba waxaan todobaadkan barnaamijka aan ku soo marti qaadnay mas'uulka u sareeya macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha Dr. Farxaan Cali oo faafayn naga siin doona wax qabadkooga iyo waliba talooyinka uu bulshada uu siinayo si looga hortago cudurkaasi maadaama ku jirno xilliyadii qaboobaha kanaacadu ay dhalinaysay Dr. Farxaan Cali ugu horeyn barnaamijka ku soo dhawow baan kuleeyahay waad ku mahadsantahay walaal waqtigaaga qaaliyad qaybtaad naga siisay waad mahadsantahay walaal aad baad u mahadsantahay bal ugu horeyn sharaxaad guud inaga sii kanaacada iyo heerka maanta ay taagan tahay iyo dadaalkiina guud ahaaneed ee halka uu joogo maanta bismillaahir rahmaanir rahiim horta kanaacadu waa wax Ilaahay abuuray oo Ilaahay naf iyo wax kasta siiyay nasiib darro de bilaa aadanka dhibaato uu keentay oo moogtahay qarkood waxa kamid ah kanaacada xanuunka kanaacada ba keenta waxa kamid ah tani danga ya kamid ah waxa kamid ah tan tu dhawaan imkaan wadankeena ku jadiido loo sheegsheego oo aan bal arkay oo la dhahdo chikungunya oo yadu virus dadka moogtahay dhibaatadeeda ku saameys waxa weeyaan de waxaana xanuunada badanka keenay waa kanicada baa qofka iyadoo xanuun korta iyadaa sida iskabasiiduna qof ilaa qof ayuuna ka dhacaa marka waxa weeyaan vector bi batashaayo waxa la raadaa wa tabiihi moogtahay marka hadii ontomologicmoon amarka la eego sida cayankan amba kanicadaba sameysteeda iyo abuuritaankeeguba waqti bilaahay u sameeyay wax ku qaadi kareyso wax ku dhibaateyn kareyso iyo nidaamka moogtahay ilaahay duwa subhanallahu ta'ala marka wax weyn waqtigan maatan joognay in waan aragnaa xumada oo dadkiina saabeenaysa oo aad qarkood siiba in hasiyaha ha ahaato in kapitaalka wadanka magaalada Jabuuti ka wadanka kapitaalka dhexdeedna waxaan aad markaan eegno dhaqtarnimo iyo epidemiology markaan eegno waxay aad ugu baahan tahay marka la eego dhibaatadeedu kanicadu haba tartiid marka sayd laakiin dhibaatada iyo xanuunadeedu kumunada ku yaala imika sida raastigo kale iyo bulcusiba bulcus ayay aad ugu baahan tahay aan moogtahay dhibaatada ugu badan inta ugu badan ee dadku ay ku dhibaatoodaan ama dhaqtarada ugu badan intaas ka soo baxaan wallahi wasaaradda caafimaadku wasiirkeega maxamed warsame wixii itaala aan ku hayna meesha fikrado dawo nidaam istaraatiiji wax kasta ilaa ay waagi waxaan ay soo baxday ilaa maantadan de shaqadu way socotaa oo isbarag reunion ha noqoto fadhi ha noqoto maxaan ku lahaa la socod ha noqoto evolution sida wax u dhacayaan dawadii iyo komodadii iyo nidaamkii lagu talagalay habeentii shaqaaluhu ay u shaqeynayeen walaal wasaaradeedu moogtahay caafimaadku wixii lagu talagalay ka wataade wadada kulli wala socotay dhaqtaradu baan ka tala subaan ka u furayahay ilaahi ba maanta de nasiib u leh in umada reer Jabuuti waxa weeyaan intii waxba haysana waxa loo sameeyay ama wax haysataba kaarkii ashraas maladiga ay miski oo isku dumeyn karayo meesho doona meesho tago ama private haado ama public haado amba para public ba haadeen ama kan kulli para public waa necessity iyo wixii garab socday para public waxay soo galaan dhaqtarkan weyn ee militarku waa para public public waa dhaqtarkan kale waa weyn muqtahay iyo kooma kuwan hoose private kuna deyar raxma iyo caafi iyo maka mukarama iyo wixii muqtahay la shaqeeyay marka nasiib baan u leenahay maanta inaan fursad aheyno nasiib baan u leenahay maanta inaan dawadii iyo wixii lagu baaray iyo nidaamkii lagu talagalay
in maxaan ku raadaa in aan u heysano waan garta markay taasan yaan ku oran lahaa maxaan ku raadaa maanta waxaad ugu tala gashay in nidaamkayga hay waan garta aad baad ma santahay markaan wax qabadka aan ka nimaadno ma la is oran karaa kanacadan waxay ka dhalatay roobabkii biyo dhagay dhawaanta ka daayay dalka maxaa sad ku faafayn kartaa saameyntooda iyo halka ay kanacadu ay ka soo jeedo xilligan sanadkii ugu horeeyay ee Jabuuti laga dareemay baa kanaca noocan oo kala mise sanado fara badan oo hore ayaa kanacadan ay timid dalka wallahi waxa weyn horta wadanku wuxuu leeyahay imika macadkan ka mas'uulahay caafimaadka dadweynaha waxa weyn qaybab waxa jirta in ku shaqale vice sanitary waxa jirado oo arbitrkii wadanka xagga caafimaadka isbedel ahaan wixii soo biiraya wixii kordhaya wixii ku soo biiraya wixii jadiida la socda alertiya in wasaaradda siiba wasiirka baahday u sheega oo maxaan ku dhahdaa in sidii qaraar iyo ka hortag iyo nidaamkayga loogu diyaariyo waxaan in looga horta in macadkani haddana yar taariikhaaga sheekeyay intaanu soo gelin su'aashaada fiican markii hore wuxuu ahaa direction des informations des études waxa la soo DS preparatory oo xagga la socodka isbedelada dunida iyo tirada caafimaadeed unbuu ahaa maxaan ku dhahdaa 2011kii hadaan xasuusto bishii koowaad saddexdeedii ayuu madaxweynaha Ismaaciil Cabdi Geeli oo luwa lagu dhigay bishii nimo maxaan ku raadin luwa nimo 99 tan walaynaya waagaaya in maxaan ku raadaa macad loo beddelo institute qaraneed oo la socda caafimaadka ka hortaga iyo wixii nidaameed ee loogu talagalay onfernimoga haato ee dawaynaha haato iyo wixii ka hortaga haato waagaasaa la dhigay waxaana loo sameeyay nidaamaha ku shaqeeya nidaamadaha ay ku shaqeeyaan waxa kamida service clear house vice sanitar oo la socda oo maxaan ku dhahdaa frontier kasto oo jiraay nidaamaha on tenu waxa jira oo la shaqeeya oo la socda isbedelka dhakhaatiirta on tenu ayaa jirta communityradana waxa jira dad la shaqeeya directly waxa dhacday markii qaarkood xanuunna soo gaarin dhaqtarada waan garta bal ogeyn laakiin bulshada ku xirtay marka saddex saame intaas oo milood hadda frontier ka haato dhaqtarada haato iyo bulshada haato ayaa nu sameysanay oo loo dhigay sida loo socdaan hadaba in sektorkaasi ayaa in ku shaqale inuu ogaado inuu moqtahay isbedelka soo socday in yar haddan ta kimaado waa in la horta la gartaa dalkeen marka saa loo eego epidemiologic ahaan marka la eego sidii ugu yahay wadankeenu wuxuu leeyahay waqtiyo gaara oo xanuunada siiba xumadaha iyo wixii viraalaba ahay aada u biiraan iyo kanacadaba ahaatee waqtigaasoo aada marka loola soo socday sanado lagu qiyaasay bisha tobanaad ilaa bisha saddexaad amba afraad ontra intaas October ilaa Mars ilaa Abril waa waqtiga xanuunada viraalku ay aad ugu badanyihiin amba vectorialka xanuunada si kamida kanacadu waqtiga wadanku waa qabow uu keer qabow yahay rababa noorda mararka qaarkood waxa soo garab raacday dadkiin way xaga baxaan oo dhulkan jaarkiin tagaan amba wadana kale waqtiga la soo noqonayay moogtahay qof deed wadanada la tagayay hadii nidaamkeegu ambada xawna jiraan ba waqtigii moogtahay bulshada loo ku soo biiraysay ambada dhibaatadeeda ba laga arkay marka waxa weeyaan labadii kun imika sanadkan ku jirnaay nasiib darro laba waqti ba ayaa aad aan u dareenay waxa waqtiga ugu horeeyay la dareemay kanacadu aad u dhibaataysay waxay ahayd Mars Abril wangarta ayay ahayd oo sanadkii imika ku jirnaay
وحال قرار وين بلقاتي أو بريمينستر كينا بريماتوركا وزارة دايدا يوحي وزارة دبا عسكرتا يو كوركا يو قبي لسكو قيم دي كوميتي لسمي ولغا شاقي ونظام كي يو كولاك عشان يمعاد كان يمكاني نسبيديق أو دي قرهاني عايف ماديد نظام مو يو بلون لو تلقى لجي نظام كي بالدقي ولا سو قابي ولا سو ترتري ولغا دي محان كورا دا تيو صدا هوش لغو وضو يو نظام كيني أي نسيب در وحاد عدي ما عاد كان يروحوا حتى لي هي حريت وضنذن شاركينا هي اللي سعود كعاصمات كده هي كده واحد عادي بشي سديدة إسرائيل ده حديدة هي اللي قدر يمي إن تردبه ها مقالات ها هي اللي قدر يمي إن إن حنون كان شيكم قيا جو ما حن كل هذا أسامي قياسان يا إلا الله بعدكم هي اللي قياسه إنترنت كي يعمل كستوي كسو سوشا كسو شعب بيجين ركا nasib darro day waxaan intee tiradaba iyo wadankeen waa mid kor oo waan xidid baan la leeyahay xidid iyo dadkeen waa kuwa xagaabax iyo haddii noqoto commercial iyo holiday ama vacation haddii noqotaba iyo caruurka wax ka dhigta way jiraan xitaa oo Ethiopia halkan imaaday sax intaas oo magarnaysaa xidid anagoo kale iyo dadkeen oo waqtigii soo noqonayay iyo waqtigan aan ku sheegay aan ku yiri maxaan ku raahdaa in waqtiga wadankeen xanuunada ay biiraan October la mars iyo waxa saameeyso kale roobab ayaa nigu daay oo nisaamiyay oo ijeenkii naga sii dhibaateeyay oo dhulkii biyo dhigay marka waxa weeyaan kaagi ugu horeeyay hadii aan ku raahdo oo de technique mo aan ku sharaxo inkastoo waxa sii ay tahay wax dawladeed laakiin waxa weeyaan in kaagi ugu horeeyay shikum ku yaga wadankeena waxa laga arkay dhamaadkeed October iyo bilowga November waan garte iyaga laga arkay qofkii ugu horeeyay nidaamkiisa marka testing iyo nidaam iyo la socodiyo investigation ayaa yalla bilaabay oo lagu day halkaas ayuu ka soo galay qofku ma ku sheegaa tir dhabe oo kamid ah dadka in xagaabaha iyo xataagay waan garte isla markii ee wasaaradeedu waxaan wasiirkeygu maxamed nur same nidaamo iyo hay'adaha loo yeeray oo la shaqeeyay roobab laba jeer inagu daayay tirto nasiid saameeyay sax kana adiyo de waqtigii yeenada dhalanaysa ayaa timiday dadkii xanuunkeed kala imiday oo si taay kana adiyo iyo dadkeeda la qabsiisay iyo bihi oo maata si tooga dan ku sii kulli wada aragtay dadka qarkood oo yahaysu waan u iman doonaa ee koortaga iyo wax qabadkiina ku aadan sidii loo wiiqi lahaa awooda ee kanacada waxa kale oo isweydiin mudan dunidu si weyn ayay uga qeyladay gaar ahaan hay'adda caafimaadka adduunka waxay sheegtaa in 500 oo kun oo qof sanadkiiba ay u geeriyoodaan kanacada kanacadu dawamay leedahay si loogu daweyn karo qofka ku dhacdo maxaad faafayna la wadaagi kartaa su'aashaasi waa su'aal wanaagsan weeyaan dadku oo dadku badan ka inay fahmaan weeyaan waxa weeyaan kanacadu xabad qura ma ah weyn nacyo badan tahay moogta kanacadu weyn nacyo badan tahay nooc kasta ba xanuunkeega iyo dhibaatadeeda ayay sidataa xanuun kasta xabad kasta ba noocaas ima ha keentaba iyo cidde tahayba dawadeedi iyo nidaamkeegiiba ayaa loo sharaxo u yeelay xanuunkan kanacada keenta malaariyaga ama paludismiga lagu dhaahdo waa kanaaco anofel iyadu qabiil ahaan amba fahmi ahaan ay ku tahay iyadu xanuunkaasi u gaartay oo malaariyaga ama paludismiga iyagu u gaartay waan gartay sidii loogu hortagay iyo sidii loo daweynayay isla loo soconayna wax qorona u yaalo nidaamkeena oo jiray waan gartay kanacadan keenta daanga iyaduna waa nooc kale ay dispalerada iyaduna calaamadaheega iyo nidaamkeega wax inoo yaalo aan garanayno waan garta sidii loogu hortagay iyo sidii loo daweynayay sidii loola socoyna wax inoo qorano inoo yaalo wadankeena imaata inoo yaalo waan garta kanacadan nasiib darro maata inoo jadiida ay nagu soo biirtay waxa weyn shakanguyaga iyaduna waxa weyn nidaamkeega iyaduna kanacadaasu qayb ka mid ah aydeska ayaa keena waan garta xanuunkii qofka ku keenayso iyo nidaamka laga arkayayna waa wax gaara dawadeeda iyo ka hortageyguna iyaduna waa kaar marka wax laga hortagayo amba wax la sameynayo horta cadowga la ogaadaa iyo wuxuu yahay iyo meeshuu ka imiday nidaamkiisa nasiib alxamdulillah maanta waxa uu leenahay in wasaaradeeda caafimaadka iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha kale in maxaan ku dhahdaa in vega sanitarka aan kala hadlayo ogaanshaha in kaga andes baaraka andes iyo xanuunkan iyo wax nooga imiday
iyo baaritaanadan ku sameeyna anoo kula kaashayna hay'adaha oo meesta iyo formal cabinetka iyo moqtahay iyo W iyo UNICEF ta la kaashayna in RB waxaan ku raadada inaan helno in maatanu waxaan ka wada keenna jooga nasiib ku leenahay inaan ogaano kana cada nooc ay tahay iyo xanuunka sidaa nooc u yahay in marka ka la ogaado in markaaba waxa la sameeyaa in waxa raado in alert fangarta alertigaas oo ugu horsadeeyo ee macadkani dhaqaatiir kala kaashanayo baaritaan la sameeyo markaas la soo loo bandhiga in wasaaradda iyo wixii ku shaqo lahaa marka waxa la qaataa qaraar la qaataa qaraar guud qaraar gaar ah qaraaro bilaadinimo haday tahay ayaa la qaataa markaas loo qaybiyaa dhaqaatiiraha ee dhaqtarada loo qaybiyaa koomilada loo qaybiyaa nidaamkii loo sameeyaa kastaba directive-ka loo dhigay iyo nidaamka loo dhigay oo mudaba qaataa in kanicoon kan imika jiraayay mid kastaba xanuunka keento iyo maxaan ku dhahay nooc ay tahay wasaaradda caafimaadku waxay isku dayday in xitaa recyclage waxay dhahdo information dib dhakhaatiirta iyo kalkaaliyahoo gebi in markaaba dib loo xasuusiyo waxaa weeyaan waxaa xaggaaba ka timaada maogtahay si makuu shaqa iyakuna misajur hay yeeshaan markaasaa loo qeybiyaa brotokoladii loogu talagalay haddii dawo noqoto haddii baaritaankiiga noqoto si looga tagay waxaa garab socda wixii kale prevensionga ee kaga hortagii ee nadaafadii iyo nidaamkiin kuwaasna nidaam gooniya ayay leedaho iyakuna brotokolba la qorayo kaami daba socda insha allah markaasay wasaaraddeydu insha allah iyo wixii ku shaqalay si wasaaradda caafimaadku komiteeyo loogu talagalo waxaasoo dhanba koordinaya la socda midba xalku taagan yahay impactiga iyo waxaan la qabanayaa iyo waxaan dadaalkan la sameynayaa iyo isbedelkan iyo sidii loola socon lahaa iyo haddii wax ka sii hayinba sidii loogu hagaajina loogu biirin lahaaba nidaamkeygana ugu jirta oo komiteeyaa jira oo wasaaradda oo iyadoo la kaashanaysa unifdeeda societe civilka meeriga primaturka waxaas dhakhtarada askarta komiteegaasaa fadhiista laka sheekeeya la socda duniyadii isbedelka meesha wax kasii yihiin meesha u baahan in la caawiyo oo la xoojiyo dhakhtaraha noqotena la xoojiyo oo nidaamkii oo lala socdo dawadeedi xitaa inaan ka iloobin dawadeedi mid kastaba dawadeedi waa inta ugu badan waa u gaar tani malaria daweyn gaari leedahay tani caruurta la siinayo tagtaa dumarka uurka la siinayo qofka weyn dawadu qaadanay waxaasoo dhanba wasaaradda caafimaadkeegu aada bu la socotaa komoodkeega iyo stoogeega iyo nidaamkeega iyadoo maogtahay brevisionyo joogta oo iyo wixii baaritaankeegi ayaa jirta markaasaasa yaa lala socdaa iyo maogtahay loo gortaayo loogu sharaxaa kalkaaliya iyo dhakhaatiir iyo wixii ku shaqala qeyb baa jirta communautaireda ku shaqale oo wasaaradda direksoyga promotion de la santega oo iyaduna la kaashanaysa communautyga oo associationyadii iyo comitedii santedii iyo wacdigelinta iyo dumarka iyo waxaa reelayaa jira ajonyo kalkaaliya waxaa jira communautaire lala shaqeeyo iyukuna si wacdigeliya maxaan ku dhahdaa communautyda marka saasaan hawsha loo wada macadkani waxa weeyaan shaqadiisu in waan isaan kuu sheegayay horta cadowga yaa la ogaadaa wuxuu yahay siduu u koro siduu isku bedelo iyo siduu dadka u dhibaateeyo hadba meeshuu ka joogo korsiintiisa iyo moogtahay iyo noloshiisa ayaa loo dhigaa qorshe u gaara si moogtahay looga hortago waxa weeyaan kanicooyinku nooca dambaha ahaadaane waxay ku dhashaan biyooga iyo dhulka biyuhu fadhiistaan ama biyo cad ha noqdaan ama biyo cas ha noqdaan ama mimidma ha noqdaan kanicooyinkan markii dhawadaan ka hadlinay tani malaariyaga iyadoo biyo gaare doorataa oo inta ugu badan biyo nadiife doorataa oo macaan oo maogtahay iyo doorataa ee ku dhashaa ee kaga tagtaa laarbi iyo wixii ubaday kaga tagtaa tan kale daanga iyo maxaan ku dhahdaa iyo shekunguyagana iyadoo inta ugu badan dhinaca uskaga iyo biyooga uskagaas ayay iyakuway ku badan tahay kaniifyada iyo maogtahay dhulka wasaakhda ku badan yihiin waxa weeyaan hadba sida dagaalka lagu qaadayay waxaa lagu qaadaa halkay joogto markay tahay ugu codtahay biyahay ku jirto markay yartahay weynaan dhibaateen halkay ku badan tahay markay dhulka ay fafadhiisato ee nasato wixii loogu talageli lahay ambade meelba loogu diidi lahaa inay fadhiisato iyo markay hawada ku jirtaba ee duuleysaba nidaamkeegii
waxa weeyaan anigu sidaa kugu sharaxay in step by step ayaa wasan macad kugu tala galay in uu kaga shubo dhulka ee u badka ee ku dhaleeyso kani faahado uska ka haado iyo bii nadiif ka waa haade waan karta taas waxa ka hortageysa wixii dilayay nooc kasto ah kani cuninka aan ka soo sheegin in buufitaanada aqalada laga galayay kani cadu markay doosh ama qofka qaniido weey dareertayo ma sii duushay weyna sataa waan karta een weena meel joogsata ama dhulka ama meel inta ugu badan gidaarada ayay istaagta een kanacada een kanta paradigmigu ee darka iyo waxa qofka si taay ma doonatay gidaar solida iyo meel adag ayay fadhiisataa een tan kale shukunguyaha iyo waxaan watan darka iyo waxa ay dhulka moogtahay een ka fudud in geega Dr. Farxaan Cali waxaad madax ka tahay macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha had iyo habeenba waad buufisan kanaacada hase yeeshee kanaacadii haddana magaaladii way taagan tahay maxaa qaldan bay kula tahay ama haboon in talaabo la qaado wallahi talaabada ugu horeysa in la qaado waxa weeyaan isfahan iyo wala shaqeyn wasaaradda caafimaadku waxa weeyaan habeen iyo darba wixii lagu joojin lahaa amba lagu tirtiri lahaa hanuunkan nooc dunaba haade ama chikungiya haado abadan ama paradigma haadebe waxa weeyaan nidaamkeegii haday macadka noqotay wasaaradda noqotaba dadaalku uu socdaa in buufitaanadu nooc badan beledaho waxa weeyaan kuwan baawurtu nidaam lagu talago iyadoo wixii dowladaysa iyo waxay hawada ku jirtaa iyo ku shaqaleeda kuwan aqalada lagu doornayay iyo kuwan gudaha ku jira ee aqalada ku jiraay kuwan kanifada lagu shaqeeya dhulka biyo toogana waxa weeyaan ubadka ay cayu dhulka iyo ubadkooga ee kanacadu heey dhulka heey naalada heey dhigayso iyo laga dilaa dawadii waa tan oo dhaqtaradii joogan iyo wixii baaritaankii nidaamkii yeela waxa si nasiib darra ee meeshan ku arginaa waxa weeyaan marka qaar kood wasaaradda caafimaadku kelimees ku aragtaa in aan wixii aan kaligeeduna hawsha wado moogtahay inkastoo maanta uma darajabu tahay kanacad waxay tahay way garanayaan wixii soo civilization amba macneen wasaaraddeedu waa dhigtaayo dhawaan waxay aragteen inaan sms iyo telefoonada aan ku soo hagaajinay resources soo siiyay ma jiraa iyo la socodkii waxan laakiin waxa weeyaan kaga hortagu waxa weeyaan waa inta ugu badan waa saddex weeyaan taa ugu horeysa waa shakhsi ahaan weyn qofku inuu tiisa inuu horta hagaajiyo weeyaan biyahan dib ugu biirinayo dhulkan uskagan weyn uu tatiisa weyn nadaafadiisa horta hagaajiyo weyn ta kale waa kolektiif weeyaan waa jamc ahaan haddii wax loo qabsan waayo karti ahaan haddii biyuhu haddii la isfahmi waayo haddii wax la iska qaban waayo adigun bedda korta ku dhibaateen moogtahay dowladduna waxa weyaan wasaarado iyo institutionyo iyo meel lagu talagalay ayay responsabiliso ku shaqale iyagoo shaqadooda qabanaya habeen daraar waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in magaranaysaa lawala shaqeeyo oo maxaan ku dhahdaa qofkii xaafadda ee taalka yarle ee buka amba xanuunsanaya amba xumad laar inuu ka kooklay jaarkiisa inuu sooba qaado gaadi hadduu haysto taksi hadduu haysto wuxuu dareen ku soo qaaday wuxuu u adeego uu dhakhtaradaba geeyo haddii dhulka biyo iyo wax fadhiistaan iyo uska taalo in layska hagaajiyo cawanimo kale hadduu baahayin waan arkaa dad ilaahay maskax iyo conscience leh uu ku dhaliyo macadka inoogu yimaado oo bulshada dadku ma wala xumo oranmaayo laakiin inaan wax wala qabsano weeyaan bulshada way yimaadaan maxaan qabanaa bay dhahdaan qorshaan ugu talagalnay laakiin waxa weeyaan wala shaqeyn ayaa loo baahan yahay wala shaqeyn markaan ku dhahda bulshadiiba ayaa ku jirta waxaa ku jira communitydiiba ku jira meerigiiba ku jira communitydiiba ku jira ciddii ku shaqo lahayd biyuhu ayna biyahan iyo iska gan iyo direksiyonadii u gaar ahaan waa arrin u baahan in wadajir loo wada hawlgalo in wadajir loo wada hawlgalo oo laga hargelin oo cid ibla cid iyo moogtahay in kaliya lagu daayonahayn wuxuu waxa weyn caafimaadka bulshada ayay caafimaadaysa iyo taabanaysa caafimaadka bulshaduna waa caafimaadka qofka bilaadanka wey waa caafimaadkaaga weyaan hadii wala qabsan waaye waxaynoo socon maayeen hadu lada waan gartay horey waxaa looga bartay macadka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka xiliyadan oo kale inay qaadi jireen howlgallo ballaaran oo kahortag cayayaankaasi ee kanaacada ah oo mararka qaarna waxa la arki jirtay dayuurad wax buufinaysa bal barnaamijkaasi maxaad ka xus kartaa kolley bulshada aada buu sugaysaay waxa weeyaan waa runta weyaan
wasaaradda caafimaadku hawsha aad bay wadaa waan wadnaa waan ku jirnaa iyadoo la kaashanay iyadoo kaashanaysa in macadkayga association ee isbitaalka waxa weeyaan in buufitaankan iyo wixii prevention kaga hortagay gaari tani porta porta gudaha la galayo iyo tu kalaba haato dowlad lagu shabay dhulka biyaha Afghanistan be waxa weeyaan hawsha way socotaa planino iyo nidaam lagu talagalay way jiraan tiyaaraduna waxa weeyaan waan soo qabanno waxa weeyaan waan soo weeyaan bariyahan dhow laba ciisho dacisho kadib hadduu Ilaahay raaf anagu la kaashanay wasaaradda beeraha in ayaan waxa nasiib gelinay inaan tiyaaradan aan wadankan keenno oo iyadu waxaan ku raahdaa in buufisa in wadanka hordan in muddo shan ciisho ayaan ku talagalay inay shaqeyn doonto hadduu Ilaahay raado habeenna dharar waxaan garab socon doonaa hadduu Ilaahay raado shaqadii kale baa wartay waday wax buufinaysay dawooyinka kale kaniifada iyo dhulka uska lagu shubayay muskateeradii baa jiray iyo kuna inaan kay laba ahayn oo iyadoo aad hawsha ay wado direction de program ka ku shaqalay santé prioritaireka nidaamkii loogu bixin lahaa dadka loo gaadhsiin lahaa quantitygoogii iyo hawshoodii wada oo idna wala shaqeyn aan la shaqeynay iyo kuna direction-ga ku shaqalay programmada maxaan ku dhahdaa oo waxaan inoo jadeeda inaan sameynay aan goosanay in wala shaqeynta horta ay ka bilaabato wasaaradda caafimaadka koow waan gartay waan tahay oo hadii talaab la qaaday la wala qaado hawshan cusub ee imika aan wadnay waxa weeyaan in wax alle wixii kaga hortagay kani haday noqoto badda weestidan boo in mar qoola la wala qaado in la wala socdo in waxa weeyaan buufitaan iyo kaniif iyo nidaam iyo hawsha iyo muskateeradu waa inay wala socdaan wacyigelintu waa inay garab socoto socialization bulshada laga dhaal dhaciyo sidii loo isticmaalaha sidii loo moogtahay la iska ilaalinaha kancada waqtiga ay loo baahan yahay inay kancada mar kancada la xidha iyo dhulka biyuhu fadhiistaan ama dhulka biyaha lagu keensado sidii la iskaga hagaajin lahaa waxaasina waan wadnaayo wasaaradeedu dirigsaday baysta iyo waan wadna hawsha walaa inaan wala shaqeyn kalena waa loo baahan yahay diyaarad iyo nooc kastana waxay taalka wasaaradda waan keenayna insha allah hadduu Ilaahay raaso diyaaradan dhawaan bay inoo imanaysaa oo laba ciisho saddex ciisho kadib baan sugaynaa dawadeedii horta waan helnaa dawadeedii waan helnay qaybtii ugu horreysa waan helnay iyadii baan tee kolay ayaan sugaynaayo inaan helno iyadoo garab socon doonaan howlihii kale wasaaraddu ku talagashay inaan kaga hortirmo hadduu Ilaahay raaso waan gartay kanaacada wadamada Afrika aad bay waxyeelo ba'an ay u gaarsiisay bal adiga oo khibradaada aan nala wadaagaya kanaacada ma la dabar goyn karayaa ama ma la baabin karayaa maxaa arrinkaas aad talaahaan aad ka dhibin lahayd ama khibrad aad nala wadaag lahayd wallaahi wadankeenu baa waqti baa dartay aan ku dhawaynay inaan dabar goyno amba elimination waxa jira laakiin waxa dhacay isbedelahan imika jira hawada oo kala roobab iyo isbedelo dhulkeenna soo galay baa jira oo moogtahay isbedelka cimilada cimilada ayaa iyaguna garab socda waxa kaloo wadankii saameeyay oo anako xeer fiican joogna in dad badan wadankeenna ay soo galeen nasiib darrada ay waxa weyn wadannada jaarkeenna jikuna dib waxa weyn dhibaatooyin baa soo food saaray oo dagaalooyin baa soo food saaray dadkii baa ku soo jabay wadankeena inta meelood baa ahaatee badi iyo bari baa ahaatee waxa weeyaan dadka soo galayay in waxa weyn dhibaatooyinka way iska wataan cimilada isbedelay dhibaatooyinka way iska wataan waxa weeyaan saameyn wixiin wadankaaga uulin oo adiga ku jadeeday oo waxda lagu keeno waxa uu abuurtay inta ugu badan maahe laakiin hadda aanu ku taan ku tirsan wasaaradda caafimaadka heli iyo holba maxaan ku raahdaa inaan tartirno oo aan bayareyno waan ku talay jarna si lagu gaari karayna mid unba ah wala shaqeyn unba ah qayb kastaba wasaarad kastaba direction kastaba bulsha iyo qof bilaadanaba huye aababa inaa wala shaqeeyo oo kii gudaha fadhiya nadaafada iyo xumeynayaba in oob liraahdo kii buka in la caawiyo dawadiisa nidaamkiisa wax lagu qabto la socodkeega iyo suufiyeega waxaasoo dhan in loo keeno unbaan lagu tirtiri karayaa way not way dhici karaysaa in la dabar gooyo laakiin isfahan wala shaqeyn italko la biirsho iyo waxaan ku dhaa unbaa yay tirtaa ma oran maayo way tiraan dunka wadana tirtiray way tiraan
لكن سي كنا عدوا واحد محاوي مصيبة يكون إن محاو كل هذا حتى وضنا ذا واحد يستعي ولا جارك إم كسوي سوكله ولا جارك واحد وين إن وضنا إلى هاي نمعيه ولا بيرو كأجرنا نور دبس عناي يعني نكون الحمد لله هذا يعني نن كترترنا أم واحد بدل ككينا أيام كتر لجرنا إن شاء الله لكن إلا ولا شك فيه ونك استفتيسة كصباح شخصي جود هاني كولكتيف ده إن أيها اللوبة هي هذه الملك قاعدين دون إن شاء الله. بعد ما سنتهي دكتور فرحان علي وحتى هاي مسؤول كوسر ريا مضحى معتك قرن إعاف مات كده دوينها أت بعد ما سنتهي وقت جاي خالي تخلف تعرض نفسي برنامج كي مضل فرن تدبات كنا أنت يكوي جاي تاني قلنا تدم به هذه الله ود الله ورالك نقدا أنت نكوض كل من دورنا برنامج نوعنا قلا وحن ذي كلها فينا سداس إيو نبت كليو.